kulanti wanaagsan xiyaartana meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada daawadayaal channelka dunida ciyaaraha media waxana ku eegi doonaa muqaalkan isla markaana kooxda kubada cagta Barcelona ayaan kaga hadli doonaayo xidigaha macquulka ee weerarkay ku buuxsan galto Barcelona waxaan ognahay weerarkada mushkiladina ka jirto gaar ahaan maqnaasha Luis Alberto Suarez hadaba xidigaha ay doonayso saddex xidig ayaa ugu waaweyn saddex xidig ayaa sheekadoodu waxay tahay meelna looma dhaqaaqayo imma Aubameyang imma Rodrigo Moreno imma iyadu Edson Cavani mid kasta waxaan ka hadli doonaa suurtagalnimada kooxda kubada cagta iyadoo Barcelona ay sheegay caqabadaha horyaala sidoo kale mid waliba waxaan ku sheegi doonaa xilareedkan horyaaladiisa ma kooxda markaas uu ciyaaray rikoorada uu ka haysto iyo waliba cid fiican oo Barcelona u fiican hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe sar si share gare saaxiibadiina la wadaaga miimeyna todowadeela inaan ugu dhiirigelisan aad baan ugu mahadsantiin taban naadiga kubada cagta ee iyadoo Barcelona weerarka ay ka dhibaato toonaysa tan iyo Luis Alberto Suarez isagoo xitaa marka la fiiriyo xilareedkii hore iyo xilareedkan ba dhaawaciisu aad buu badnaa xitaa marka qaarkii markuu ciyaarayo waxaad arkaysaa isagoo dhaawacan inuu ciyaaray tusaale kulankii Anfield ee kooxda kubada cagta Liverpool ee ciyaartay Champions League lagu reebay ninkaas waa u dhaawacan ayaa lagu leeyay markii isagu ka baxay kulankaasi kooxda la reebay ayuu qaliin galay maalin kadib oo Khamiis ahayd kadibna waxaa la arkay ninkan isagu aaday Copa America macnaheedu markaas ay Barcelona yiraahdeen Copa America qaliin u galay inta maxaa ku diiday Champions League qaliin u gashay taas marka la ogaa wixii dhacay dabcan kooxda kubada cagta Barcelona hadda weerarku waa dhibaatooyinka 4 bilood ee soo aadana lama heli doono ninka la yiraahdo Luis Alberto Suarez marka Barcelona 4 xidig ee markaasi ay weeraraan 3 xidig ee hadda kala doorashada waxa ugu soo horeeya xidiga la yiraahdo Edson Cavani marka la fiiriyo xidiga isagu waa xidig weyn waa xidig goolaliya waa xidig hadii la geeyo halkaas isagu markaasi wax badan ka sameyn kara mushkiladda koowaad waxay tahay Edson Cavani kooxda kubada cagta Barcelona ku soo qaadan karin dhowr waxyaabood hal mushkilada taamaha midka koowaad isagu xidigan wuxuu rabaa lacago ama mushaaraad waaliya sidoo kale Barcelona ma ogola lacago waaliya inay bixiyaan sabab ku aadan duruufa iyo wali waxyaabo kale laakiin naadi ahaan dhaqaale way haysta laakiin ma doonayso in xidig markaasi ku meel gaar ah in lacag waaliye ku bixiyaan sidoo kale naadi kubada cagta Barcelona waxa kale ka horstaay kartaa ninkan dalabka uu ka haysto kooxda kubada cagta Atletico Madrid oo nucuma faa'iido u leh sidoo kale sanado ka badan heli doona Barcelona waxaan ognahay inuu san helinin lix bil ka badan ama sanad ka badan sababtoo ah daadiisu way sii kordhaysaa Barcelona waxay u baahan tahay xidig ka daayir oo sanado badan iyadoo u ciyaari kara waana sabab kale marka uu ku kubada cagta Barcelona ka hor istaageysa Edson Cavani isla markaana mushkiladoodu ay markaa ka dhigayso ninka inuu san imaanin kaabno sidoo kale mushkiladda saddexaad waxay tahay kooxda kubada cagta Barcelona iyo waliba Paris Saint Germain cilaaqad fiican kama dhaxayso waxa ka dhaxaya cilaaqadoodu waxay tahay mid aad iyo aad markaasi buuq uga jiro waxaana la ogaa wixii dhexmaray Xavi Simeones Neymar oo koray iyo buuq badan oo labada dhinac iyo u dhaxay marka nadii kubada cagta iyadu Barcelona xidigaasi marka mushkiladda ay ka haysta xidiga marka xilareedka markaanu fiirno 4 kulan ayuu isagu ciyaaray 4 kulan ayuu la naybaha 5 kulan isagu ciyaaray dabcan ninkan waxa la tilmaamayaa 330 daqiiqo isagu inuu ciyaaray dabcan 330 daqiiqo in badan isagu inuu dhaawacna ayuu ku tusaneysa ninkan isagu laba gool ayuu dhaliyay sidoo kale caawin marka laga hadlay waxna muusan caawin hal jaalla ayuu qabaa sidoo kale wax casaana ma qabo ninka marka la fiiriyo sidoo kale ninkan marka laga hadlay shoot bar game kiis isagu wuxuu yahay 1.3 sidoo kale marka laga hadlayo ninkan baaskiisu iyo waliba success percentage koodana marka aad fiiriso waa 800 waa 800.5 waliba manaha marka waxay tahay nooca ma qiimeyntiisu waxa uu helayaa 6.35 Edson Cavani marka qiimeyntu xidigan xilareedkan ayaa laga hadlayaa waa ka badan uu keni kara dilaa dabcan waa weerihan dilaa wax badan yaqaan ciyaarta go'aamin kara marka fursad ayuu u helayaa kooxda kubad cagta Barcelona haday hesho weeraan sanad iyo sanad ku xigay way ku shaqeysan kareysa laakiin caqabadahaas aan soo sheegnay hor istaagan Aubameyang isagu wuxuu ka mid yahay kuwa lagu jecel yahay dabcan caalam kubad cagta sababtoo ah waa weerihan dilaa dhameystira isla markaana wax badan sameyn kara dhowr caqabadood ayaa horyaala heshiiskiisa ninkan kooxda kubada cagta Barcelona marka ugu horeysa nadiga Arsenal waxay ka doonaysaa lacag fiican markay ugu yartaa 20 milyan ka yar lagama siinayo sababtoo ah ninkan inkastoo heshiiskiisa dhow yahay haddana dhex bil kama dhinay heshiiskiisu oo Barcelona wada xor uma ah inuu wada hadal la sameeyo
sidaas daraadeed waxay keeni karaysaa mushkiladdii kala kulantay kooxda kubadda cagta Blaugrana xidigan ahaan marka laga hadlayo. Nadii kubadda cagta Barcelona xidigan iyo waliba xaaladiisa marka la fiiriyo, iyadu waxay fursad markaasi u haystaa Arsenal inay hadal la furto si xidigan ay uga soo qaadato. Arsenal hadda marxalad adag ayay ku jirtaa, waana meeshii kaliya ay ka nooleyd, kuwa kale xaalkoodu ma sahlana. Marka inay Arsenal ugu diiqdo xidigan waxay tahay mid aan sahlanayn oo iyadu ay siiso, laakiin haddii ay siinaysana lacag ka badan 100 million ayay uga baahnaan doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal. Lacagahaasi hadda Barcelona uma qorsheysna inay bixiso, isla markaana xisaabta uguma jirin. Marka way adkaanaysaa, laacib 30 jira oo 2 sano iyo uusan ku ciyaarin, isla markaana haddii aad 100 million ka bixisid waxay tahay mushkilad. Marka waa mushkiladdaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan sanado badan uma ciyaari karo, markay ugu yartahay sanad ama 2 sano ka badan ma ciyaari karo 30 jir. Hadda 22-kiisa kulan ninkan uu isagu ciyaaray waxaa la tilmaamayaa 1945 daqiiqo isagu ciyaaray, 14 gool ayuu leeyahay, 1 gool waa uu caawiyay, 3 jaale ayuu qaatay, 1 casaan ayuu qabaa. Dabcan Shootberg game-kiisa marka laga hadlayo ninkan ma xuma, marka la fiiriyo isagu waxa uu ka haystaa 2.5 marka laga hadlayo. Sidoo kale markaad rabti baaskiisa 7 ayuu haystaa 100%, markaad fiiriso qiimeyntiisu waa 6.88. marka ma xuma rekoor ahaan, waana xidig fiican oo Barcelona ku guuleysan la hubo haddii uu tago meelo kala duwan ka soo ciyaaray. Laakiin haddana miyay ogolaan doonaan waaye kooxda kubadda cagta Arsenal in qiimo ka yar qiimahaasi Barcelona ay ku doonayso 30 million la lacagaha u dhow ilaa meelaha, marka mushkilad kale marka oo ka taagan. Xidiga ugu dhowe ugu macquulka wada hadalkiisana Barcelona ay daneynayso xidiga 28 jirka waxaa la yiraahdaa Rodrigo Moreno. Dabcan xidigan waa xidig markaasi ugu yaraan 3 sano hadda dhimo ama 4 sano hadda dhimo u ciyaari kara, 28 sano ayuu jira. 16-kiisa kulan isagu ciyaaray waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu rekoordadiisa intaana gelin. Marka ugu horeysa Barcelona way daneynaysa heshiiskiisa ninkan soo abmeer sabab ku aadan xidiga hadda aanu sheegno uu ka daayar yahay. Sidoo kale marka laga hadlayo ninkan isagu diyaarin uma baahna, horyaalka wadanka Spain waa uu yaqaanaa, waqti badan kuma qaadanayo kooxda kubadda cagta Barcelona, meesha ayuu ka ciyaaraa, isla horyaalka hadii uu ka ciyaara marka fursad ayay u noqonaysaa Barcelona ninkan inuu wax badan la qabto uu la sii joogo. Sadaraad waa sababta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ninkan markaasi uu la qabsan karo. Sidoo kale ninkan macallimiintii Valencia waxaan ognahay macallimiin dhowr ah isaguna ka hoos ciyaaray. Sidoo kale inta badan falsafadadu waxay ahayd falsafada Quique Setién, waa sabab kale marka doorashadeedu ay tahay ninkan marka ay ku dooranayso. Sidoo kale ninkan 16-kiisa kulan 1271 isagu ciyaaray, 2 gool ayuu leeyahay, 6 caawin isagu sameeyey, sidoo kale 2 jaale ayuu qabaa, sidoo kale 1 casaan ayuu qabaa, 1.5 ayuu Shootberg game-kiisa gaaraya, 78 ayuu marayaa baaskiisu. Sidoo kale inta badan ninka intuu dhalin intuu caawinay ayaa badan. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu waxay ka doonaysaa xidigan in markaasi booska Suarez uu buuxiyo oo iyadu weerarka aan looga walwalin oo kooxda kubadda cagta Barcelona weerarkeedu wax liyo. Marka waxa Barcelona waystaa xidigan fursad in markaas ay la wareegaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Barcelona miyaa loo ogolaan doonaa iyadu ninkan inay qaataan? Caqabada ugu weyn waxay tahay Barcelona waxay doonaysaa 6 bil ama inay ku qaataan kadibna ninkan ay soo celiyaan amaba lacag jaban ay ku qaataan. Laakiin 60 million ay layiri keena lacagtaasi qaata, 60 million marka lacag badan waana kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin haddana inay bixin doonto in kale, waxa ugu dhow ninkan ma heshiis wada hadal meel dhexe inay isugu yimaadaan labada naadi isdhaafsadaano ninka Rodrigo Moreno kooxda kubadda cagta Barcelona u dhaafo. Fadlan sii shaar garaysa cabidina la wadaaga. Salaam.